السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوادياش قيمة بدن كنو سو دبادا برامج كي نعيارها شيكوين قدن بي سبورس كالله هذا الهي سيقود و ايجي دورنا فضلا دياد كوصوت جنال كنو سبسكراب جري لايك شير كومنت كمان مرنا وتكما سنتين سيدي وناك كليهان أدمر البا نانا سعوتان اين كو هير مرنو شبكة دا ديلي ميل ايا مقال صوت دياريسي هوران شبكة دا CIS Football Observatory اي هرو صوت دياريسي ايا شبكة دا ديلي ميل كان حقرينها وعي صوت قادتي بقولك كوحوت ووقع لسن كوباد عكتا الدنيا دا ايانا شاعكا قادي شبكة دا CIS Football Observation بريمير ليج كوحوضة ايا اكو وقبضان ليس كاني هو جامين ايو مادام سوق كالإيبسي حقاقة ايكو مشغولين العقاب فربضان اي عيارتو يكو سوقتين وامرك كوحا ووقع لسن اما عيارتو دا وقيمها بضان سوق اي كاقاتين كوحا بريمير ليج قد اهان يوربو دان ايانا سوقاتين بقول كنادي لكن لباتن كنادي وصريه كلي ايانا كسو قادن دونا لباتن كان نادي ايا شبكة دان CIS Football Observation اي تحليلي كو سميسي لباتن كوحود اي او قنسان كو بدا عكتا اما اسكوات كو دا قيمة اهان اما اسكوات كو دا العريس اهان قيمة دا مرك لفيري وكو ان قيمة او قنسان كو بدا عكتا كجوغا ايانا نقدينو ان كوحا ان قود اهان يوروب سي قود جلسي ايا كوحد كوباد سوق وحي كوب بحيان هال لبع ابر لح بليان او باون اما او لقمتو هال لبع لباتن ايا سديد مليان ايانا سوق ايا كوب عيس كوحد كوباد عكتا جلسي ايارتود او قيمة سر ايا كوباد عكتا ايانا هستان كوحد كوباد عكتا جلسي مانجيسر يونايت ايا نكو جرت كارنت لبات لعقا او فرابدن ايا بحيان مانجيسر سيتي سيدو كالي هل اللي بيع 87 بليون اي بحسي ارسنال افراد كجرتو شنات توتنهام شنت كوحد او ريس هو كو بريمير ليج باريس ايا سو غشي ليفربول ايا كدح غشي ريال مدريد سديدات نيوكاسل ايا ميشان كجرتو سغالات ماركا ميشان وحاد اركي كرتا ان عيارتودو ان قيمهود سرا ان ادي كرا وين الدائرين قاركود انتو بدن قيمه النصر ايون او كعا كو قارنا العجب بدن اينا سوق كو بخيان marka iskuwaadka guud ayaa kooxa ee shabakadaani tahliilin ku sameeyay Juventus 10 min Bayern Munich illa ee Barcelona 15 ayay ku jirtaa marka laatanka kooxood ee kubada cagta ee ugu qalisan ciyaartooda ee u jooga ayayna kuwasi ahaayeen sida Daily Mail ee soo wariyayso dhanka kalinki Erik ten Hag cid kasta ayaana ku kaftamayso cid kasta ayaa ku maadeesaneeso wuxuuna leeyahay ninki Alan Shearer falan wuxuu leeyahay Erik ten Hag wuxuu haystaa laba kulan in uu ku badbaasado shaqadiisa ayuu leeyahay ciyaartoodiisa waa inay garab istaagaan ama ay garab siiyaan hadii ee ninkani ay jecel yihiin in kooxda Manchester United uu ku sii sugnado hadii kale kooxda Manchester United ciyaar ninkani waa uu ku deeyay ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Alan Shearer marka laba kulan bis ayuna heystaa si uu shaqadiisa oo u badbaadsado ayuna leeyahay ninka lagu magacaabo Alan Shearer marka kulan Crystal Palace ayaa la ciyaareysa kulan kalena kooxda ee la ciyaareysa ilaa hadda lama socdo laakiin ninkan laba kulan ayuna heystaa si shaqadiisa u badbaadsada ayuna leeyahay bal Erik ten Hag inuu kooxda sii joogo ee in kooxda uu ka tagay yaa fiican taageero Manchester hadlaba maalmihii ugu dambeeyay ninkan waxa waaye barnaamijkeena markasta xubnaha waxyaabaha laga soo qoro wararka ah ten Hag ee Manchester ayaa u badan inta ugu badan marka waxaa lagu leeyahay marka ten Hag shaqadiisa waa in uu ku badbaadsada ayaana lagu leeyahay laba kulan sida uu qabo ninka lagu magacaabo Alan Shearer sida shabakada Daily Mail ay soo wariyayso dhanka kale hadii aanu fiirino ciyaariyankii hore kooxaha Tottenham iyo Stoke City waan ku ogaa Peter Crouch wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea saxiix ay sameeyeen ama saxiix oo aad wanaagsan ayayna sameeyeen ayuuna leeyahay waa ninka lagu magacaabo Pedro Neto waa mid ka mid ah saxiixa Premier League kan ugu fiican la sameeyay ayuuna qayb ka yahay saddex saxiix ayuu soo qaatay Peter Crouch laakiin midka uu isleeyahay ninka Chelsea soo qaatay Neto ayaa ahaa midkii kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaateen saxiix ugu fiicnaa ninkan wuxuu soo qaatay wuxuu kala ku daray Kilman iyo Solanke oo Tottenham iyo West Ham ugu ciyaara waa saxiix ugu fiican Premier League laga sameeyay ayayna kuwaasi ahaayeen sida Peter Crouch oo hadalkiisa ka dhawaajiyay Daily Mail ayaana soo wariyayso dhanka kale xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkii Vinicius Junior ahaa marwalba cunsuriyad ayuu ka hadlaa ninkan wuxuu leeyahay Spain ha laga saaro martigelinta koobka adduunka hadii lagu qabto kuwa ma dhaafayaan ayuuna leeyahay faquuq iyo mar walba ciyaaryahanada madow inay caayaan warniyo meeqa madow ayaa joogto Vinicius asiga quuqla ah
أسيجا بغلة أوق أسوق كدر صدي بغلة إيه واحد كسر كده عيارته مر والب واحد يرسانه ليه كنا ليه قب مرك أسيجا دت كده كده جاي هذا نوع بليه هاي ودن كي أو كعياره أي واحد وعليه هاي جبي أهم بها مرتجلين تيا لو أقولان حلك إسبان أيونا ليه لبض كوني صدق كوايا أيونا كهد ليا أدي كلا كوا وحوا عنصر نما إيو إسر نعبي مطافيان أيونا ليه لح يتمنجر أيانا لقولك عياريان كاني فوق إيو وح كبدن عياريت كور مركا أرين كان أيونا سو جيدنا نك لقوم جعاهو فينيسيوس جونيور وعاب لقيا وضن كي لقام مسافر يدي هذا الكاغو أوبته ورا فينيو ما شاد جوك هلو عيا ما يخمدو أيا جوكتو adi le maxaa lagu caaya marka adiga wax eeno afkaaga dadka ma ceshatid marka finisius hadalkaasi ayuuna ku hadlayaa sida daily mail isoo wariyayso warninkii cristiano ronaldo ahaa ayaantan youtube li ayuu iska noqday waxa waay challenge iyo waxyaabo kale ayaa iska sameynaya cid kasta wuxuu leeyahay wareeso adii oo ahaa la fiidnaad iyo ninkaani target dheer ayuuna leeyahay dad badan oo youtuber ah waxa waay wadada ayuu ku soo dhaafay ninku youtuberkii badanna waa master beast kaaso ninkaasi dad badan oo madadaaliyo 300 ilaa 4 milyan meelas gaaraya ayuuna heysta ronaldona wuxuu rabaa target kaasi in uu gaaro xilli 4-15 milyan record ah uu ku sameeyay ninka marka ninkan youtube leey ma noqonino maalin kasta waxa waa muuqaal aya la soo dhigaa waa la baashaala marka hadda arinkan waxa ku keenay in ninkan asii saaxiibtiisii Jorginho ayaa challenge baashaalayeen challenge gi macnaha ayagoo baashaalayeen ninkan wuxuu leeyahay waxba uu qarqarinay video ga hadaba ka arki kartaan daily mail ayuu soo clip yar yaala marka uu qarqarinaya Cristiano Ronaldo markaas wuxuu leeyahay Jorginho camera waawo maxaa tu fiirinaysa daqooyey marka hadalkaasna waxa lagu soo xasuustay ninkii Lionel Messi ahaa markii Netherlands ay kaga adkaadeen rigorooyin World Cup sidii dhamaadkii ayuu hadalkii ku yiri camera wawo ciyaariyankii Manchester uu ciyaaray xilligaasi ninka lagu magacaabo Wagwa Hartis xilligaas oo Messi la wareysanayay markaas ninkan mees soo maray camera wawo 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 markaas waxa la yiri maxaa diga fiirinaysa ayuu Messi dhe marka Ronaldo asigina jaalanjiga uu ciyaaray hadalkaasi ayuu keenay Jorginho wuxuu ku leeyahay camera wawo haddu fiirnaas kadib ayuu qosray in hadalkaan horor Lionel Messi u dhaha ayuu ogaa marka uu iskaga kaftamay Cristiano Ronaldo sida ayna Daily Mail isoo wariyayso warninkii Victor Osimhen ahaa ayaa heshiis cusub qandaraaskii dhameystiray aan leeyahay aan dhahay kooxdi kala sataray warninkan waa ninkan cid kasta oo kubada cagta ka hadlaysa ninka aad bay u nacay sababtoo ah waa nin suuqa dadku ku dhifriyay waan ugu dhifriyay meel loo raacna malee Saudiyana ma aadin jelsiida baad goobka ugu jirtana ma aadin meel cid la markuu ku soo dhacay kooxdan ay u diiday Napoli mi ciyaareys ee dhahayn ayuu hadda kala staray ku biiray nambarka 14-15 ayaana loo xiray 2025 shiis ah ayuuna u saxiixay ciyaariyahankaani wax ikhtiyaar iibsi ahna ma jirta ayaana lagu leeyahay Romano ayaana soo daabacayo isla wararka xanta suuqa aynu fiirno Real Madrid ayaana markaani duulaan ku qaadaysa kooxda Manchester City xagaaga 2025 Madrid ma kaftanto sideeda kaftama taqaan ciyaariyahankii ee dhahan waa rabna ki ay soo qaataan waa ama heshiiska ka dhaco ama qafar sameysan ku soo qaataan ki ay soo qaataan waa Real Madrid waxa waa dowlad waa cid la tartami karto ma jirto inkastoo Pep Guardiola ciyaariyahankaani aad uu u jecel yahay haddana Guardiola xanta ugu dambeysa waxa la leeyahay ninkaani Man City inuu iskaga taga ayaana laga yaabaa xagaagidam hadii horta Guardiola idin jooga taageera Man City horta ninkaani midin ka tagaayo laakiin hadii Pep Guardiola oo ka tago waxa laga yaabaa gabi ahaanba Rodri in aad weesaan marka qalqaal xoogan ayay Madrid ciyaariyahankaani ee ugu jirtaa xilligii Euro ga xitaa waan ogeyn hadaladii soo baxayo oo ninki Daniel Gava hal oo xidigan qalqaalna marka Madrid ciyaariyankan xagaaga dambe ayayna duulan ku qaadaysaa sidee ku soo qaadan lahayd sida ASS oo daabacayso dhanka kale hadii ayna fiirno kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa diyaar u ah markaan inay u dhaqaaqdo ciyaariyankan Rafael Barreto ciyaara ninka lagu magacaabo Francisco Matisiano kaaso hore Real Madrid xiisa gaar ah u qabtay daayarkan ayay kooxda kubadda cagta Barcelona baadi goob ee ugu jirtaa sidee iyadana ay ku soo qaadan lahayd defense central ayayna soo wariyayso dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool hadii uu ku gacan seero ninka lagu magacaabo Mohamed Salah kaasoo
qandaraas kordhin ay kala hadli doonaan dhawaan ciyaaryahankana 12 bilood kaliya ayaa qandaraaskiisa ka gaarsan hadii ay ismaari waayeen Salah iyo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool qandaraas kordhintooda waxay markaan u dhaqaaqi doonaan xagaaga dambe sidii ay ku soo qaadan lahaayeen ciyaaryahanka Rodrigo kaas oo ciyaar kooxda kubadda cagta ee Real Madrid horeba waxa baad goob ugu jiray ninkii Klopp ahaa Arne Slotna in loo keen ciyaaryahankana aad buu u doonayaa marka kooxda Real Madrid Balenbi ayaa hadda degsanayaan Maxamed Salah hadii uu ku gacan seero Rodrigo ayayna markaan soo qaadan doonaan ayana lagu leeyahay sida ina team talk ay soo wareenayso dhanka kale hadii aan fiirno ninkii Sancho ahaa toobar adag ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka wadaa maadaama xulka England uu san qayb ka heena asiga ciyaartoyday macalinka ayuuna la toobaranayaa ninkii Sancho wuxuu doonayaa inuu si wanaagsan uu isku diyaariyo ninkani Manchester ayuuna ku soo dhibaatooda wuxuu doonayaa Blues in uu kaalin sare uu ka qaato kooxda kubadda cagta Chelsea gaaminteeda marka ninkani hadda toobarkiisa ayuuna bilaawday mareeskii ciyaartoyda kale ayuuna la toobaranayaa Daily Mail ayana soo wareenayso ninkii Vinicius Junior ahaa wuxuu leeyahay waxaan jeclaalahaa inaan Madrid u ciyaaro waa nidig ugu fiican adduunyada ayuuna leeyahay sidoo kale tan meesh ugu fiican aan jooyi karo aniga qoyskayga waa Real Madrid ayuuna leeyahay ciyaarahan inaan ka tagana ma doonayo ayuuna leeyahay isla sidoo kale Daniel Gavahal ayaa asigana wada hadal qandaraas kordhin kula jira kooxda Real Madrid waxa rajaynaya inaan halkan si jooga ayuuna leeyahay sanado badan MLS ka wax laga weydiiyay hadii Madrid aan ka tagayo MLS ka ayaan ku biiri doonaa ayuuna leeyahay guud ahaan Europe oo idil mugu ciyaari doona ayuuna leeyahay ka dhimanaya inta Europe uu ciyaar lahaa koox ka tirsan Madrid kaliya ayaa Europe iga u dambeysa ayuuna leeyahay MLS ka ayaan aadaya ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Daniel Gavahal sida Romano uu soo daabacayo dhanka kale Martin Subamendi ayaa asigana wax laga weydiiyay go'aankii uu ku diiday u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay go'aankaasi wuxuu leeyahay wax cadaadis ah kalma kulmin wax argagax iyo waxaas aniga ma kala kulmin ayuuna leeyahay saaxiibadeeda way cad wax walbo way cadihiin ayuuna leeyahay go'aanka aad qaatay in lagu wada faraxsan yahay ayaa ii cadaatay ayuuna leeyahay marka wax dhibaato ah ma kala kulmin ayuuna leeyahay diiditaanka Liverpool aan iska diiday sida marka ay soo wareeniso dhanka kale waxaan fiirin doonaa ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xaqiijisay Fermin Lopez inuu garoomada ka maqnaa doono ugu yaraan 3 isbuuc ayuuna ka maqnaa doonaa sida Barcelona ay xaqiijisay maadaama ciyaaryahankaani dhaabac soo gaaray sida Romano uu soo daabacayo inta ayaan ku soo koobinaa wixii ku soo koray barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh